degmada ceegaag oo ka tirsan magaalada buuhoode ee xarunta gobolka cayn ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayay garaad cabdirasaaq garaad soofe oo kasoo kicitimay magaalada buuhoode ee xarunta gobolka cayn ayagoona u sii jeeda magaalada laascaanood si ay uga qayb galaan shirar ay halkaa ku leeyihiin isimada dhaqanka gobollada sool sanaag iyo cayn raxiim waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo garaad cabdirasaaq soofe waxaanu leenahay soo dhowaada garaad soo dhowaada garaad soo dhowaada baanu leenahay mar ka koowaad iyo marka labaadba annagoo ah degmada ceegaag anigoo ku hadlaya afka degmada ceegaag waxaanu leenahay soo dhowaada soo dhowaada marka koowaad iyo marka labaadba hawshani aad u socotaan waa mid inaga dhexaysa waa mid aynu wada leenahay waa mid aynaga dhexaysa dee waydiisii waa soo dhowayntana aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa annaguna waan haddana waa idiin ducayna waana idiin soo ducaynaynaa baarakallaahu fiikum ilaahay ha idin barakeeyo ceegaagna waxay nagu leedahay saamayn gaar ah magaaladaanu jecellahay weeye dadka joogaanadadaanu jecellahay weeye noo soo duceeya annana waa idiin soo ducaynaynaa aad baa u mahadsantihiin aad maxamed cali bile warbaahinta daljeer laascaano ma og tahay macamil in bangiga salaam banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada salaam bank